kormeer waxaan ku soo booqanay akaademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta wax badan oo ana ka ogeynaya jirta waxaan doonaynaa akaademiyada gudaha u galno wax badan aan ka soo ogaano xaaladda guud ee akaademiyada taariikhda hore ee leedahay akaademiyada iyo waliba qaybaha kala duwan ee akaademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta daawasho wacan dhaqan kasta oo dunida ka mid lagu dhaqmo waxa uu leeyahay dhaqan dhowrayaal ilaaliya jiritaanka dhaqankaas iyada laga ilaalinayo inuu dhaqanku noqdo mid doorsoomo oo lahayn cid ilaalisa akaademiyada dhaqanka waa gundhiga dhowrista dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ah waxaana la aasaasay 1975 iyadoo fikirka akaademiyada ay lahaayeen guddigii hirgelinta afka Soomaaliga 1979 waxaa la ballaariyay magacii akaademiyada dhaqanka waxaana loo bixiyay akaademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta saldhigay ku shaqeysana waxaa looga dhigay halka haatan ay ku taal oo ah halkii lagu curiyay fikirka akaademiyadan ee shaqeeya maanta maxay tahay shaqooyinka ay qabatay akaademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta oo xilligan ah mid shaqeysa kadib muddo ay ahayd mid aan shaqeyn oo burburka gaaray wadanka uu ku reebay saameyn waxa kamid ah ilaalinta iyo dhowridda hidaha iyo dhaqanka ummadana leedahay ciyaaraheedii garagteedii xeerarkeedii waxay hidda iyo dhaqan ummadan u lahayd ee dhaxal u lahayd akaademiyada mas'uul bay ka tahay inay kolba jiil gaarsiiso tababarto waxyaabo badan samayso iyada mas'uulka waxyaabaha kale akaademiyadu mas'uul ka tahay waxa kamid ah waxyaabaha la yiraahdo dagalbaarka ama archaeology-ga waxa la yiraahdo oo taariikh dhulku duugan ama raadad hore meel intii laga helo in la qodo loo baahdo akaademiyada goobjoog bay ka noqonaysaa ayada diiwaan gelinaysa waxa meesha laga helay archaeology-ga dagalbaar baa la dagalki waa dhulkii hadii la baaray la qoday waxa kamid ah waxyaabaha kale ee akaademiyadu ay iyaduna ay ka shaqeyso waxa kamid ah in lagu xalliyo khilaafaadka habkii soo jireenka dhaqanka saasi aaminsan dhaqan dibadda laga keenay ma aaminsano xeerar kale adduunyada lagu soo sameeyay ma aaminsano waxay aaminsan tahay habkii soo jireenka dhaqanka Soomaalida in lagu xalliyo khilaafaadka Soomaalida ay aaminsan tahay odayaasha iyo xeerkeeni iyo garti iyo geedkii iyo in la adeegsado taasa ka dhaxal gal badan markii akaademiyada howlahaas ay haysaa howlaha oo dhan markaad eegto waa wax tilmaamaya ama ku tusaya lahaansho inay waxay dadku lahaayeen hadda marka wasaarad caafimaad ama wasaarad laga hadlo kalluumaysi ama wasaarad qorsheyn ama wasaarada laga hadlo waa wax adduunku nala wadaago laakiin waxaan markaan ka hadlaynay deheen dhaqankeena afkeena taariikhdeena waxyaabahaas oo marka hadlaynay waa wax inagu inuu gaar u leeyahay marka akaademiyadu waxa dadku gaar u leeyahay ummadda ayay mas'uul ka tahay oo ka shaqeysaa gudoomiye hadafka laga leeyahay haatan iyo marka hore laga lahaa akaademiyadu muxuu ahaa akaademiyadu hadafka laga lahaa waxaan hadaf la'aan wax loo sameeyay ma jiro marka hore waan ku hormariyay baan u maleynaya haddana waan ku soo celinayaa guddiga af Soomaaliga iska lahaa fikradii lagu aasaasay hadafka laga lahaa waxa weeyaan waxan ummadda ay lahayd weel lagu ururiyo lagu hayo in loo helo maxay cilmi baarista dalka laga sameeyo waxa jira meeshan aan lahayn library la yiraahdo library-ga cilmi baarista akaademiyada wax alle iyo wax cilmi baaris shimbirihi hadii laga sameeyo dhirteeni dawada hadii laga sameeyo kuweeni kale mayraxda hadii laga sameeyo xoolaheeni hadii laga sameeyo ugaadheeni hadii laga sameeyo dhagxaanteeni dhulku day iyo macaadinteeni hadii laga sameeyo dalka Soomaaliya sidee u beerta hadii laga sameeyo kalluunka badeena ku jira noociisa hadii yani cilmi baarista la sameeyaa la dhigi jiray meesha weel way wax lagu hayo maxaa weelka lagu hayaayo kale alaabta kaliya ma aqoon-yahankina waa lagu hayaa aan akaademiyadu waxay aan jirta xarun aqoon-yahan aqoon kasta oo loo baahdo oo cilmi baaris laga sameeyo dad baa ka joogi jiray akaademiyada oo attach ama lifaaq looga dhigo ninba imaanay dibadda wuxuu oranayaa waxaan rabaa inaan cilmi baaris ka sameeyo habka suugaanta Soomaalida iyo nabadda ay uga qayb qaadato ninba oranay nin suugaanyahan baa joogaa lagu lifaaqaya ninkii la shaqeynaya oranaysa waa sidan marka fiiri waa weel akaademiyada waxa loogu talagalay inay ilaaliso oo horumariso bale inay ilaaliso oo horumariso waxyaabaha ku soo sheegay oo afkiya dhaqankiya idiya taariikhda cilmi baarista waxa soo dhan aqoon-yahanadiina ay soo saarto way akaademiyada waxyaabaha ay waxa kamid ah siyaasadeeda inay mar walba soo saarto dhalinyaro bedela dadka waaweyn oo aqoon leh ayaa kamid ah marka waxyaabahaas waxay kamid tahay waxa ujeedadeeda
laakiin burburkii nagu dhacay siduu meel walba u saameeyey akademiyada uu saameeyey adigana waad soo aragtay imise waaxaad shaqayso akademiyada hadda waxaa shaqaysa laba waaxood oo waaweyn waaxda sayniska oo wixii saynisa oo cilmi baaristiisa ah qabata iyo waaxda artiska oo wixii hidday dhaqan iyo afka iyo waxyaabahaas oo dhan iyadana qabata waax kaloo la yiraahdo ilbaxnimada islaamka iyo afka carabiga iyadana way jirtaa laakiin iyada waax ahaan hadda uma samaysna oo iyadan doodayn inaan taariikhaha iyo xiriirka marka islaamka iyo Soomaalida aynu ku eegno marka labada waaxood ba hadda aad u shaqeeyay laba hormuud bay leeyihiin shaqaalaha iyaga hoos tagaan marka maamulka laga reebo waana labadii waaxood ee bariga horeba lagu bilaabay waa laga yaabaa sida muuqatana way dhici doontaa baahiyaha hadda cusub iyo isbedelkan inuu waxay soo kordhiyo maxaa yeelay labada waaxood waa talooyinka way noo yimaadaan mar walba war maxaa taa u yeeli weydeen maxaa taa ugu dari weydeen waxa maxaa u sameyn weydeen waxa talooyinka way jirtaa laakiin akademiyadu guddi guud bay leedahay guddigaas marka wax la bedela marka wax la kordhinayo kordhiya waxaas oo dhan isaga marka yaa la hoos geeyaa laakiin fikradaha waa la ururiya hadduse waxay leedahay labada waaxood waaxda sayniska iyo waaxda dhaqanka iyo afka iyo farshaxanka ama artiska la yiraahdo gudoomiye waxaan tagay barnaamij aan ka diyaarinay Shangaani masaa'il kursiis ku yaalo waxa la leeyahay dhisma ku socotay akademiyada dugsi arrintaas ma jirto akademiyada annaga joojinay warqad baan u qoray oo hadda waan kuugu daray waxyaabaha akademiyada ay u leedahay ujeedooyinkeeda u leedahay waxa kamid ah ilaalinta goobaha taariikhda waliba hadda awood ma lihiin maba la jabiyeen haddaan awood leenahay oo sidii bariga hore akademiyada ay maxaa yeelay intaan la jabin baa naloo soo sheegi lahaa marka naloo soo sheegana waan joojin lahayn inaan la samaynba marka xal masaajidka si kale loo dhisay maxaa yeelay ogow uma taariikhdeeda hadday lunto iyadana way lumaysaa magaalada Muqdisho haddii meelaha taariikhda laga baabi'iyo oo dib loo cusboonaysiiyo wax hadda laga dhigo macnaheedu magaalo xalay dhalatay bay noqonaysaa laakiin magaalada taariikhdeeda haddii loo daayo cid walba adduun ka timaado way garanaysaa magaalo qadiimi inay tahay oo dhowr kun sano jirtay inay tahay marka waxyaabaha loo ilaaliyo waxaa ka mid ah goobaha taariikhda magaalada ay ku taalo inay ku faanto horta ummadda iskalena in la ogaado jiritaankeeda inagu mashalan soo degnay meesha وانت كنا سنون دقنين ماشي وإن محات المامي كان اسموين كي يرادت كي لقيته أيات المامي كان هدي وحي لما الصحوة الله وذا بابيو وعصب لقى وذا ديو ومضم حين نقونس أكاديمية علمية فانكا يسوغانتا وقوبها لغو كبعيو رقن كي فانكا سومالي دولا دحي وحان عركتي اسكالها كو سغال بقول تضباتين لبدي قدقى أفكا الصومالية كشقيني رقن قلنتيسا waxaa jirta marka afka Soomaaliga la dhaqan galiyay 72 hadalada cajiib waha ee abwaanada Soomaaliyeed la qaybsanay farxadda ummadda Soomaaliyeed waxayna dhaheen mar hadii afkaygii la qoray aabbe iyo hooyo mar hadaan amaasigii ka baxay lagu agoontoobay abaal waxa leh nimankii falkaas soo abaabulay ana macallin rabo dad loo furo iskuulaadi abwaan Cabdullaahi Raage Tarawiil waxa ka mid ah abwaaniinta xilligaasi gabayda qiimaha lagu qayb qaadanayay farxadda shacabka Soomaaliyeed kula wadaagay dhaqan gelinta qoraalka afka Soomaaliga in Soomaaliya ay hesho far u gaar ah waxay ahayd mid soo marta marxalado kala duwan bilowgii ku dhiirashada in far la helo waa mid ka soo bilaabatay 1920kii iyadoo xilliga dadku ay xoog saarayeen helitaanka far ay isugu sir waramaan si gumeystaha uusan ula socon dhaqdhaqaaqooda xorriyadoonka ahaa caqabadaha kale ee dadajinayay hirgelinta farta Soomaaliga waxa ka mid ahaa suugaanleyda oo qoraaladooda rabay inay u galaan diiwaanka balse riyadaasi waxay run noqotay xilligii dawladii kacaanka ka hana qaaday dalka sidii loo fulin lahaa ayadoo go'aankii la qaadanin ayaa waxaa dhashay 1969kii 21 Oktoobar kacaankii barakaysanaa ama dawladda kacaanka ahayd dawladda kacaanka ahayd waxay samaysay guddi bay qabatay guddigaas oo ahaa ilaa 24 xubnood oo loo yaqaan guddiga qoraalka farta afka Soomaaliga waxayna fariisteen xaruntan akademiyada cilmiga fanka suugaanta oo markaas loo yaqaanay xarunta akademiyada dhaqanka loo yaqaanay guddigaas markuu fariistay waxa la gartay in maaragtay sheeg muxuu ahaa hanaankii loo qori lahaa fartaas in la sameeyo marka dadku waxay yiraahdaan waxa la qaatay far gaar ah wax noocaas ah lama qaaran far gaar ah waxa la qaatay fartaas oo taageerayaal badan lahayd oo laatiinka la qaatay waxa jirta fartaan ayaduna carabiga jirtay fartaan Soomaaliga jirtay isu geeyn farahaas oo isku xulay
ayaa waxaa ka soo baxay wax loo yaqaano farta soomaaliga oo habkeeda qoraalka iyo dhismaheediiba guddigii af soomaaliga ay qabteen, taasoo runtii shaqo aad u dheer. 1972 guddigu wuxuu ku guuleystay in uu sameeyo qoraal iyo manhaj dugsiyada hoose iyo dhexe ee dalka Soomaaliya wada gaara, kuna habaysan manhaj Soomaali ah, kuna dhisan aqoon iyo thaqaafad iyo ilbaxnimo Soomaalinimo. marka farahan markii la keenay qoran waxaa jira dad tartan u galay inay fartooda la qaato laga yaabo in qof kasta uu si gaar ah u dhigay. marka farahaas marka waxaa qof kasta waayo hamiya ku jiray waqti uu geliyay xulashada yani sidee yani u kala xusheeyaan. horta farahan way jiri jireen waan soo socdeen, laakiin noqdo yar oo aan ka soo booday oo ahayd 3 arrimood ayaa horta sida far lagu hirgelin karaa: in cod loo qaado, in baarlamaanka go'aan ka gaaro, iyo in awood ugu meelmariyo. marka kacaanku wuxuu helay awood inuu ku meelmariyo ayuu helay. kala xulashada marka guddigii ayaa sameeyay siyaasadda dawladdu waxay ahayd qaabkii iyo qalabkii iyo aqoontii ku shaqeynaysay ayaa waxay ahayd qaabkan laatiinka ayaa loo badnaa. taasna marka waxay saaciday in fartii la yiraahdo waxaan qaadanaynaa farta laatiinka iyadoo qof gooni ahayn, laakiin qaab dhismeedka farta laatiinka ayaa la qorsheeyay lana go'aansaday in la qaato. qofka jacaylkiisii iyo rabitaankiisii iyo midna ma ahayn. qof kaliya looma nisbayn karo, loomana sheegi karo qofka yidhaaha. guddigii walaalka farta Soomaaliga ayaa xoolay fartaan qaab iyo hanaan oo shaqal iyo shibane iyo qaab dhismeeda ayaa loo soo biyey, kaasana isku raaca markii dambe. ugu dambeyntaas ma jirtaan ariya cusub ee ku soo kordhay oo u baahan horumarin la tirsan Soomaaliga waa isbedelay waxyaalo badan soo kordhay ay dhifkood maxay ku qorshaysan. horta wax yar waxay qaabilsanta horumarinta af Soomaaliga, hadday ahaan lahayd qaamuusaynta, hadday ahaan lahayd qoridda naxwaha, iyo hadday ahaan lahayd midaynta qoraalada afka Soomaaliga, iyo waxa la yiraahdo tababaridda saxaafadda iyo macallimiinta dhigta afka Soomaaliga. way jiraan ereyo badan oo soo baxay oo afka Soomaaliga matalan fadhi ku dirir waa ereyga fadhi ku dirir ereyo soo baxay oo aan kaydinayno inuu kamid yahay. waxaan kaloo kaydinaynaa ereyo hore oo lumaya oo haddii ereygu uu lumo aan la kaydin waxa dhacaya dhaqan iyo af iyo hiddi dalku lahaa ayaa la sii dhumaya. marka way baradan yihiin, laakiin ka hor dhici maayo. waxay wadaa qorshe ah inay wariyaasha tababarto, macallimiinta tababarto, tabeelayaasha ganacsiga sidii loo qoriyo aan loo qorin, aan habayno nidaam qorshe ah oo qoraal mida oo la isku raacsan yahay, aan lahjad iyo bi'ad gooni lahayn in uu noqdo afkii. afka horumarintiisuna wuxuu la socdaa kobaca bulshada, horumarkeeda, siyaasadeeda iyo aqoonteeda. caasimad kasta waxay kuwa kale uga horumartaa waa taariikhdeeda oo laga ilaaliyo inay aasanto ama burbur loo geysta raadadka qadiimiga ah ee muujinaya inay tahay caasimad waqti dheer dhisnayd. muqdisho waa magaalo haysatay ilbaxnimo goobo taariikhi inay ku yaalaan. xilli aan howlo shaqo u tegay degmada Shangaani waxaan la kulmay dhismo ka haray raadad hore ee laga bilaabay dhismo, laakiin akademiyadu ay joojisay. waxaana weydiiyay gudoomiyaha akademiyada siday ugu suura gashay inay ka hortagaan hakinta xasuustaas la duugayay. uma taariikhdeeda hadday lunto iyadana way lumaysaa. magaalada Muqdisho haddii meelaha taariikhda laga baabi'iyo oo dib loo cusboonaysiiyo wax hadda laga dhigo, macnaheedu magaalo xalay dhalatay bay noqonaysaa. laakiin magaalada taariikhdeeda haddii loo daayo cid walba adduun ka timaado way garanaysaa magaalo qadiimi inay tahay oo dhowr kun sano jirtay inay tahay. marka waxyaabaha loo ilaaliyo waxaa ka mid ah goobaha taariikhda magaalada ay ku taalo inay ku faanto horta ummadda iskalena in la ogaado jiritaankeeda. inagu mashalan soo degnay meesha waa inta kuna sano deganayn meesha waa in la maxaa tilmaami kara dhismooyinkii iyo raadadkii laga tegay ayaa tilmaami kara. haddii wixii la masaxo oo la wada baabi'iyo wax cusub laga wada dhigo, ummaddu maxay noqonaysaa ummadan taariikh lahayn, ummadan jiri jirin, ummadan meesha xitaa lagu qabsan karaa meesha maba degi maxaa day raado taariikh oo aad haysataa. marka akademiyadu waxyaabaha ay ka shaqeyso waa ayay ka mid tahay. masaajidka Shangaani waan u tagnay, waxaan niri goobtan waa goob taariikheed, way noogu jirtaa diiwaanka intaasoo 100 oo sano ilaa 800 oo sano yuu dhisnaa masaajidka. waxaan idinka codsanay inaad joojisaan. marka dad baa doonaya lacag iska soo guray inay masaajid ka dhisaan. marka masaajid wuu wanaagsan yahay, laakiin meel taariikha in lagu dumiyo waxaa ka fiican in meel kale laga dhiso. xaafadda Shangaani way badanta soo maaha, meel kale laga dhisi karaa masaajidka jira in kale lagu baabi'iya
أنا وين لقوا منام ويد مركب واسدة مكتبات واحد جرورجيس أنا صباح أكاديمية قاب نوع صباح مكتبتنا محب الشقيسة مكتبات هرت وحويا مكتبات دي وينيدة علم باريس دي أكاديمية ولي واتسو أركتو ضيع تركي كوجرتها وإلا ضيع تري ربا وهذا واحد دوري إلا ضيع ترو ومكتبات دي وينيدة أكاديمية لكن هذا مكتبتنا وحن قلت لك الله dadka da'yarta ee wax qora ee akademiyadu buugtooda ay u tafaftirto in buugtooda lagu iibiyo lagu soo geeyo iyo wargeys la yiraahdo ee dhambaalka cilmiga iyo dhaqanka oo akademiyadu ay soo saarto bariga hore akademiyadu waxay soo saari jirtay laba wargeys mid la yiraahdo dhambaalka cilmiga wargeyska cilmiga iyo mid la yiraahdo dhaqanka ay soo saari jirtay hadda markaynu nimid waan isku darnay waan midaynay labadii wargeys hal baan ka dhignay waxaan u bixinay marka wargeyska cilmiga dhambaalka cilmiga iyo dhaqanka marka isagana waa lagu iibiyaa meesha qofkii doonaya uu ka heli karaa marka meeshuna waa meel cilmi ama meel fikir maadaama ay tahay waxaan ugu talagalnay maktabada in dadka aqoon-yahanada ee fikradahooda ay dhigaan maxaa yeelay taa waxay u suurtagal mar walba way weydiiyaan dadku bariga horena saasay ahaan jirtay ومكتبة اللايبراري أكاديمية علم باريس مكتبة علم باريس يعني مكتبة عالية مكتبة قرن كواتكلاء مكتبة علم باريس وعلى لوجو تل بريجو لوجو تلقلي شيء أما أي عيد مكتبة لجاه لو وحن لجاه للمكتبة ده حكله يعني علم باريس مركز ربطه هنا تسميه وحن لهلي كرين وعلم باريس ده كله كله هنا أكاديمية ذكاش وبوجا قالي يعني أمرها راعية قالي أما ضد عاد ورئيسته وضيالة هنا تكاش ساسي مركا ahaan jirta marka maktabada hadda waxaan ku talagalay tii weyneed inta laga gaaray wali joornaalkina lagu iibiyo dadka qorayaasha da'da yar ee buugaagta soo qoray akademiyada u tafaftirtana buugaagtooda inay dhigaan oo looga iibsado ama inaguba intaan ka iibino aan dhigno oo ku dhiirigelino saasaan ugu talagalay ugu dambeyn gudoomiye maxay tahay aragtida la wadaagaysa bulshada maadaama akademiyada gudoomiye ka tahay howlo badan ay ka socdaan ma jirtaa fariinaad leedahay bulshada Soomaaliyeed wax badan aan ka ogeyn laftiga aragtida akademiyada ku shaqeyso ها bulshada Soomaaliyeed fikrada aan la wadaagay way jirtaa bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay akademiyada dib bay u soo noolaatay akademiyada hadda way shaqeynaysaa akademiyada waxay rabtaa wixii loo unkay ama loo aasaasay inay hadda hawshii bulshada ay u qabato bulshooy akademiyada waxay hayso sidaad wareysiga inta helo ka maqasheen waa wixii aad lahaydeen idinku waxaan rabnaa la jeclo akademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta si dhow ayay ula shaqeysaa qorayaasha Soomaaliyeed iyadoo ka faafreebta qoraalada ay sameeyaan xarunta dhexdeedana waxaa ku yaal maktabad lagu iibiyo buugaagta ay akademiyadu faafreebto cilmiga iyo fanka barnaamijkan kormeer oo idinkaga imaanaya isla akademiyada iyadoo duwan oo akademiyadu leedahay wargeysiyo madbacado iyo qaybaha kala duwan ee loo cilmi baarista barnaamijka inta hawada ku jiray waxaa xagga kaamirada iga saaciday Cabdullaahi Maxamed Cumar باكاي أنا محمد عيسى كونا وين لسه عسيني أنت هدي بكل من دونه وبهدي برنامج كرمال هذا الله سلاسيو أمان الله